السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواada saaxiibayaal waa kanaalkeeni aqoon dhaab iyo buuggii casharkeeni taxanaha ahaa ee buuggeeni 4000 essential English word qaybtii 23aad unitkii 12aad. casharada waxay ku jiraan intii hore YouTube-ka. waxaad tagi kartaa qaybta playlistiga halkaas ka soo tixraac. maanta waxaan ka bilaabi doonaa kelmadda koowaad oo magaceeda la dhaho alone. waa kelmad adjective. If someone is alone, haddii qof kaliya yahay, they are not with another person. macnaha cid kale lama joogan. They are not with another person. cid kale lama joogan. If someone is alone, haddii qof kaliya yahay, they are not with another person. macnaha cid kale lama joogan. marka hadda if someone isticmaalay is hadana xaga deebu ka isticmaalay mata xaga raamana marka la joogo xogaa isma waafaqsan laakiin no way hum binu baraana. The boy wiilku wanted wuxuu doonayaa to be alone inuu kaliya ahaado to think suu fikiro. The boy will wanted wuxuu doonayaa to be alone to think suu fikiro. kelmadda loo yaqaan apartment waxa weeyaan waa dhowr qol oo isku xiran ba apartment loo yaqaana. And an apartment waa maxay? waa is a set of rooms. waa dhowr qol in a building oo dhisma ka tirsan which kaas oo people dadku liif ay ku nool yihiin. apartment waa maxay? hadda halkaas sawirka dad eegtaan waa guri dabaqa. marka gurigaas uu gogoan yahay dhowr qol buu isku goan yihiin. kaas intaas ku goan bas apartment baa loo yaqaana. An apartment waa maxay? waa a set of rooms waa dhowr qol in a building oo dhisma ka tirsan weerarkaas oo people dadku liif ay ku nool yihiin. She iyadu has a nice apartment. waxay haystaa mataqaanaa apartment wanaagsan in the city. magaalada apartment wanaagsan bay ku haysataa. kelmadda loo yaqaan article waa maqaal. article an article waa maxay? is a mystery. waa sheeko in a newspaper. newspaperka sheeko ku jirta weeyaan or ama the magazine ama magazineka journalka. An article is a mystery waa sheeko in a newspaper. newspaperka iyo magazineka there's a little difference baa jira. labadu waa mataqaanaa waa joo waxyaabaa lasoo saaray ama weekly ha loo saaro ama monthly ha loo saaro. kaasaa labada la dhaha. marka newspaper waa journal, kanka laftigiisu waa jaraa'id. markaas waxaa laga yaabaa inuu magazinku yahay wax season ku xiran weekly mar lasoo saaro ama bishii mar lasoo saaro. Do you read ma akhriday the article-kii ma akhriday maqaalkii in the newspaper ku yaalay mataqaanaa journalka abood ku saabsanaa the soccer game ciyaarta mataqaanaa kubadda. Do you read ma akhriday the article in the newspaper article ku saabsanaa mataqaanaa journal ku yaalay abood ku saabsanaa the soccer game-ka. artist waa sawir leh. An artist waa maxay? waa person waa qofka uu ka soo paint trijiyeeya draws sawira or ama makes sameeya maxay is sculptures. macnaha sawirada sculptures waa maxay? an artist waa is a person waa qofka uu ka soo paint sawira paint trijiyeeya draws sawira or ama makes sameeya sculptures sawirada sameeya qofka macnaha wax sawiraya. isagu wuxuu aaday to Paris ayuu aaday to become soo noqdo artist soo noqdo. wuxuu aaday to Paris to become an artist. kelmadda waa attitude waa aragti ama mowqif. macnaha saa u fakaraysid weeyaan saa u fakartid. someone's attitude waa maxay? qof aragtidii waa is the way waa mataqaana habka they feel and think ay dareemayaan ayna u fakarayaan. is the way waa habka they feel and think. John ninka loo yaqaano had bad attitude. macnaha attitude ama fakar khaldan ayuu haystay. he's always angry. markasta waa caraysan yahay. he's always angry. markasta waa caraysan yahay. kelmadda loo yaqaano compare as barbardhig. to compare means macnaheedu waxa weeyaan waa tusay inaad tiraahdo how two things mataqaanaa sida laba shay are the same and different ay u siman yihiin ama kala duwan yihiin. to compare means waa maxay? waa tusay inaad tiraahdo how two things sida mataqaanaa laba shay are the same and different ay u siman yihiin una kala duwan yihiin. if you compare haddii aad barbar dhigto cats and dogs bisada aad barbar dhigto you will see waxaad arki kartaa they are both good pets. labaduba inay yihiin maxay? they are both labaduba good inay yihiin pets. maxay? betska waxyaabaan loo yaqaana rabaayada ee aan rabaadaysano waa la dhahaa bet animal iyo will animal baa laga dhahaa. kelmadda waxay mataqaana waa judge waa xukumid. to judge waa maxay? waa to judge something shay xukunta is to say waa inaad tiraahdo if it is good or bad in waxaas wanaagsan yahay ama xun yahay. to judge inaad xukunta something it's waxa weeyaan to say inaad tiraahdo if it is good or bad. the boy wiilku was going to church. macnaha wuxuu rabay inuu xukumo maxay? how his mother stark tasted. sida hooyadiisa turkida ugu jeesay. how sida his mother stark sida hooyadiisa mataqaanaa turkida ay tasted ay ugu jeesay. magazine waa journal aniga dirkeen sheegay. magazine waa maxay? waa is a regular publication. macnaha waa regular publication. macnaha waa wax si regular joogta loo publish karo loo daabaco with news warar stories sheekooyin and several articles maqaalo. marka magazineku waa
حلي واحد يقنا seasonally حلي بليه regular publication معناه واحد حلي قارة مثلا لببلش كذا ونيوز بنقول كرا استري بنقول كرا ارتكل بنقول كرا شيء لك صحيح تعيش تريد ناخذه معي فاشن ماجازين انا معي اخذه فاشن ماجازين جورنال كسبت معي فاشن ماتيريال اول حاجه الماتيريال معي سوات يوزد وواحد مثلا استعماله to make something such الماتيريال معي سوات واحد ويان سويت الاستعمال to make something شيء بريك لبنكون إذا أقول ماتيريال وأقول ماتيريال والحول ناسن for building houses ما أقول يا لوسي بريكوا معي إذا أقول ماتيريال والحول ناسن for building houses meal وعنتو meal معي وإذا time وحلي when مركب food is eaten عنتو العنية like the breakfast lunch and dinner سو مثلا قراعة غداء يا عشاء meal معي وإذا time وحلي when food is eaten العنية مثلا عنتو breakfast like breakfast غداء lunch غداء and dinner عشاء or dinner عشاء breakfast is my favorite meal وعنتو ده وناسن because maxaa yeelay enjoy waxaan ku raaxaystaa breakfast foods cuntada quraacda ku raaxaystaa breakfast is my favorite meal waa cuntadeeda ugu wanaagsan because maxaa yeelay enjoy breakfast foods cuntada ku taqaan quraacda ma taqaan ku raaxaystaa halkaas aan ku qabanaynaa waa inoo iyo casharka ku xiga 24 kanaalka hadaan waajibka ka qabsan oo subscribe gareyn fadlan subscribe like share intaas wada nabadiina assalamu alaykum